wadatashiga haweenka dawladda deegaanka Soomaalida oo soo qaban qaabiyay xafiiska arrimaha haweenka ee dawladda deegaanka Soomaalida isla markaana laga wada hadlayay doorka ay ku leeyihiin nabadgelyada la dagaalanka qabyaaladda iyo isar sooca ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee qariyandoodan ee magaalada Jigjiga waxaana ka soo qayb galay kulankani wasiirka xafiiska arrimaha haweenka dawladda deegaanka Soomaalida Marwo Siinab Xaaji Aadan wasiir ku xigeenka xafiiska madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Yuusuf Roble hogaan ku xigeenka xafiiska nabadgelyada ee dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdi qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan hay'adaha nabadgelyada haweenka dawladda deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale waxaana ugu horeen hadal ka soo jeediyay wasiir ku xigeenka xafiiska madaxtooyada dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Yuusuf Roble oo sheegay in ay nidaamyadii hore ee ka jiray deegaanka Soomaalida ay dhibaatooyinka ugu badan iyo tacadiyada ay ugu badan ay ka soo gaareen haweenka xusayna in ay wixii hore dhici jiray marnaba ayna soo noqon doonin نبدأ نتكلم عن سكان عيني وسامي سا. ده كسرة على التمرد والوقت المشترك وحقوق عاطمة. يوم المقصود هاي أهميتها لا هي عمدون بعليه كبشاعة وقلبي يعني كنت مواطن. هذا وحال اللي صار وصلني يعني قفقة أبو حق بدل يعني رسول صلى الله عليه وسلم نبغي لا أبو حق بدل وهو يا بحجم الوهاي بحجم الوهاي صدق جنب الوهاي مركي أفراد أنكي وأبها مكان يعني هو شرف قاعد عليه دين الإسلام كان كل هذا هاي كل شيء هاي كل هذا إتكسر عليه تريسا مركي جنب ثاني بيجي أيام الربعين سكانها يعني الله تحكي اليوم وحلا جروسين هاي إن الوهاي تهاي أساس كل شيء يعني كل شيء حكي بالله متى هاي وع أساس كل شيء ما يسمى هاي نبدأ على أساس وهوية. أنت أصلاً تمرح يعني كل رفاهي ويعني لوجود باتي سيادي ولا تمن شريط وحالياً واحد من الأشياء كنا واحد من الأسودين. مركع أنت بدل يعني وراء سماليات أو واحد شرطة يعني إنه شو دوا موهوبة يعني تمركب بدل أو سوبر سيد الرواية ولا تمن شريط. اللي هو مربوط إيه والله أنت لصوق على يعني ضرب وش يشريه أو معنيه بيوت هذا حسين ضرب ساعة عند هذا وهذا من يوم من أنت لصوق عليه يعني ضرب واسب عليه كل يوم بالبوضوعين يعني وح لقاه بيجحل وسميني ضد نوع وسميني هذا ضد من ساعة بدون يوم يشريه أو بدون ربع لا أنا حتى قال يشريه كله أو كله إنه مرة بس أنا قلنا إنه يعني حق يشرينا danka kale wasiirka arrimaha haweenka dawladda deegaanka Soomaalida Marwo Siinab Xaaji Aadan oo sheegtay inuu shirka nabadgelyadu iyo doorka ay ku leeyihiin haweenku uu ka socdo guud ahaan dalka Itoobiya isla markaana halku dhig looga dhigay waxaan ku xaqiijinaynaa isbeddelkeena kala duwanaanshaheena iyo is-ixtiraamkeena shirkan oo jeedadiisa ugu weyn ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka guud ahaan nabadgelyada dalka iyo tan deegaanka looga sooyay dalkeena Itoobiya waqti xaadirkan waxaa ka hirgelay isbedel siyaasadeed waa waqti dib u cusboonaysiin lagu samaynayo geedi socodka horumarineed iyo kan dimuqraadiyadeed ee dalkeena Itoobiya waa waqti maxaabiistii badnayd cafis loo fidiyey waa waqti ururadii siyaasadeed ee dalka dibaddiisa jooga ay si nabada kusoo galeen dalkoodii hooyo waa waqti colaadii ka dhexaysay dalka Itoobiya iyo dalka Eritrea lasoo afjaray waa waqti hay-adaha cadaaladda iyo asluunta laga shaqeynayo sidii loo tayeyn lahaa haweenkeenu waxay bulshada deegaanka ay ka yihiin waa 50% weeyaan waana cudurada wax soo saar ee aynu haysano waa udub dhaxaadka guriga waa hooyada haleeyada waa huga ummadda haweenku waa kuwa ugu nugul colaadaha iyo nabadgelyo darada iyo dhibaatooyinka ugu badan ee nabadgelyo darada ay keento waa kuwa saameynta balaaran ku yeeshaan Soomaalidu waa waxay tiraadaan نبض هدي أين تشرين نورلي ما تشرتو نبض بناس نلوجله نبض عانا كم عانا نبض قليل مركب حوله محرم مركب حقل ضرب العمر إن نبض قليل وحلوه هنكره إسأفكره لو ما بهنا إن عن نبض كهذا الكريات وإن عن آمنة مهمة أن أهمية أي نبض ولا ظهر مركان دمانتي إسأفنه وحاوله إن نبض قليل أن يكون ولا نو هدي عن ربنا إن عنا نبدأ كلية كنا ولا ننا وأين نسينا نبتجنيه تذكر إن لا نور نبتجنيه حقيقي وحيبقى عن تهيئ كيسينه وحيبقى عن تهيئ كيسينه كأود بدل تن لجوء أبوه يتجاوب وحيبقى عن تهيئنا الحدالة ونقنا تذكر يشعرنا وقدام بينتين واحد لك سو جديه وقام كحجين كحفيز كنبتجليه مملكة عدالة دولة دين كالصومالي دا مدني عبد الله محمد عبديو الشيخي إنه يوم كيهين أساس كنبتجليه منانته ذنا إليهين نبضة برتوح أساسه هو يدعوه حدي عينه هو يشري من يسمو سويدو لغة الشدو متشري سكان جنته هو يدو وأساس ك دنيا نحن كنا الله لفظ برتيه الكوبات هو يدعيه ما دام وقتك أنا ما أنت كنت تروح كل جيس وقوين وياي سمك إسعلان شا إسعفسك يمن يمد وياي على نجار الله اللي تاينه ونسيه وجنود قف كستنو كاريتي سكعاتو وح أس أس وح نقول العلم إن مركز كنا وحوي وهو يدا سعد عباس علي ستار تي في جيجا